waxa la xiri doonaa sida aad arkaysaan daawadayaal atooraha hooyadiisa miyaw xilliyuugna uusan goobta ku sugnayn. Haddaba musalsalka saaxiibada dhiigga oo haatan galay marxaladii ugu xiisaha badneed ayaad ku daawan doontaan muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay Horseed Funny Media, subscribe saaro janalka program Braille-ka si muuqaalo xiiso badan ay kuu soo gaaraan. Dhinaca kale, ha ilmaamin in aad like saarto, taasoo ka dhigaynaa inay gaaro muuqaalkani saaxiibo fara badan. Haddaba haddii aanu guda galno musalsalka saaxiibada dhiigga, ayaanu imika ka hadli doonaa waliba xalaqadiisa afraad oo ah mid aad u xiiso badan. Sida aad ka warhaysaanna, waxa inoo maraysa meel aad u xaraabo ah, taasoo ku aadan in xabsiga la dhigi doono hooyada atooraha xilli aad wada ogeydeen yuug, iyo sidoo kale haara inay isku dhaceen oo ay markaasi injuuna aad u naxsanayd. Haddaba muuqaalkan kusoo dhawaada. Waxa la xiri doonaa miyow, taasoo iyadu diyaarinaysay arooska Inju iyo Yuka, waxaana uu ahaa mid diyaar garowgiisa ay hooyada ku taamaysay xilli qoyska kale ee Inju ay iyagu arooskan kasoo horjeedaan. Haddaba miyow, waxa ay samaysay tukaankii ay ka ganacsanaysaa ayay u beddeshay in lagu iibiyo alaabo kontraband ah, taasoo booliska meesha keentay. Waxaana ay goobta ka kaxeyn doonaan miyow iyadoo oo la geyn doona xabsiga maadaama lagu qabtay alaab kontrabana oo sharci darro ah xilli ay ku dhex gadaysay carwada weyn ee Guan Group la yiraahdo, iyada oo markaasi la kulmi doonta faldambiyeedkeeda in ay xabsi ku muteysato. Booliska ayaa waxa ay qabteen hooyada markii la geeyay xarunta booliskana, waxaa la weydiiyey xaqiiqda ku aadan in alaabtan ay ka ganacsato iyo sidoo kale sababta ku kaliftay in alaabtan ay ka ganacsato. Gabadha ay dhashay Sareen ayaa la socotay, laakiin miyaa waxay ku adkaysatay in aysan iibin ilaa ugu dambeyn gabadheeda ay ku qancisay inaad ku mutaysan doonto haddii aad been sheegto xabsi daa'in, taasoo keentay in hooyada ay sarkaalkii booliska u sheegto in arrintan ay u sameysay wiilkooda oo aroosaya reerkaasi ka aroosay reer xoogaa lacag haysta oo Inju gabar la yiraahdo aroosaya. Saas darteed ay markaasi u iibisay alaabahan kontrabanka, maadaama dadku ay aad u jecel yihiin alaabaha raqiiska, iyadana dhaqaale badan ay ku helayso ay rabtay dhaqaalahaasi in ay markaa ku furdaamiso arooska wiilkeeda. Booliska markii ay u caddaatay in dembiga ay qirata miyaw, waxay ku taliyeen in xabsiga dhex loo taxaabo, sidoo kalena wiilkooda yug oo goobta imaadayna waxaa loo sheegay in qareen markaa uu qabsado si dooda markaa loo furo. Laakiin haara oo loo sheegay in la xiray hooyada yug, hiyuugna ay aad u jecleed, ayaa waxa ay durbadiiba bilowday maadaama qoys qani ah oo filmka inta lagu guda jira ay ka soo jeedo, waxa ay qareenkooda magaalada dhan laga yaqaana ay u dalbatay in hooyada la soo daayo, taasoo keentay in warqad uu qareenka qaado xabsiga sarkaalka jooga markii ay reerka loo sheegay ay markaa halkaa lagu sii daayay. Inju iyo aabaheedana hal mar xabsiga ma aysan tegin, maadaama iyaga gabadhooda ay markaa aroosin lahaayeen weliba ay sadex u ahayd way ka gaabsadeen, balse haara ayaa door la yaab la ka ciyaartay, taasoo la wareegtay qalbiga miyaw oo ah hooyada yoga. Haddaba markii xabsiga ay kasoo baxday, Inju ayaa goobta timid si markaasi hooyada ugu duceyso, laakiin waxay miyaa u sheegtay waa maxay sababta xabsiga aad u timaadeen, haddii adiga iyo aabaha iyo hooyadaaba aad awoodi weydeen in aad xabsiga iga sii deysaan. Wiilkayga gabar lacag leh ayuu jecel yahay, gabadhaas ayaan markaasi u guursanayaa, arooskaana ma rabo. Miyaa oo guriga kusoo laabatay ayaa waxay la kulantay hooyada Inju iyo wiilkeeda oo isagu dabaal dabaal ku matalaya musalsalka. Dagaal ayaa halkii ka dhacay, timaha ayaa la iska reefay ilaa ugu dambeyn labada reer la kala qabto, waxaana ay go'aan ku gaareen in arooskii dhici lahaa halkaa lagu joojiyo. Miyaw oo aad u xanaaqsan ayaana sheegtay in wiilkeeda Inju uusan aroosinin maadaama Inju ay kasoo jeedo qoys aad u xun. Musalsalka xalqada kale ee Sharaad waa mid aad u xiiso badan. La socod wanaagsan muuqaalka haddii aad ka hesho like noo saar, sidoo kalena subscribe saaro Horseed Funny Media. Mahadsanid.